dagaalka ciidamada dawladda Itoobiya iyo Tigray oo meeshii Ugu Xumeed Gaaray oo hoggaamiyihii Tigray oo nasayna gacanta la soo qabtay iyo hoggaamiyaal badan oo Tigray lagu raagjoogay in gacanta lagu soo dhigo ciidanka dawladda Itoobiya howlgal ee ka wadaan gobolka Tigray ayaa shaaciyay magaalooyin muhiim ah saaxiibada la soo dhaafay ka qabsaday fadlan hadii aad ku cusub tahay jalalka waxaa si sharaf leh ka cusub jalalka subscribe saartaan muuqaalkan aad ka saartaa laagtu waa inuu muhiim iska daaxasnimada ee muuqaalka laagsa laagtu waa inuu muhiim fadlan muuqaalkan laagsa iska daadii wax ka ma dibeyso laagtu ee laag dhacsi muuqaalka ciidamada dawladda Itoobiya ee howlgal ee ka wadaan gobolka Tigray ayaa shaaciyay magaalooyin muhiim ah saaxiibada la soo dhaafay ee ka qabsadeen jabhada TPL kadib markii ciidankii militariga xoog kula wareegeen dawladda ayaa sheegtay in ciidamada ay la wareegeen magaalooyin Aksum iyo Adwa magaalooyinka Aksum magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu weyn gobolka Tigray halka magaalada Buraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istaraatiij aan ahayn muhiim u ah taliyaha ciidamada cirka Yelma Mardas ayaa sheegay in ay ogaadeen isla markaana burburiyeen goobtii Tigraygu gantaalada ka soo ridayeen wuxuu sheegay in ay xadka amxaarada ee gobolka galbeedka qodeen gud 5 kilomitir ah lagu xidinaya gantaalada Yelma Mardas ayaa sheegay in sanado ka badan uu si diyaar garoobayaan wuxuuna xusay in maamulka TPL xitaa aysan goobta aqoonin ee dagaalka ay ku dagaaltamayaan dagaalka Itoobiya ayaa socda ilaa iyo 3 bilood ah ilaa hadda lama ogol halka meeshu uu ku dambeyn doono meeshiina Ugu Xumeed ayuu marayaa dagaalka u dhexeeyay amxaarada iyo dawladda hoose ee Itoobiya uu hoggaamiyo Abi Axmed oo diidan xukunkiisa wixii ku soo kordho waxaa kala socontaan wararkeena xiga fadlan diya ku cusub tahay jalalka waxaana si sharaf leh ka cusanaya jalalka subscribe saartaan ee muuqaalkani aad laag sartoon laagtu waa inuu muhiim iska daaxasnimada ee muuqaalka laagsa.